kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye Mursal oo ku dhawaaqay muddo kororsi buuxa oo dawladda federaalka Soomaaliya ay sameysanayso. Madaxweyne Saciid Dani oo diiday dalab culus oo uga yimid Ra'iisul Wasaare Rooble. Xildhibaanada muddulood oo ku wajahan Jowhar iyo faahfaahin ka soo baxaya socdaalkooda xasaasiga ah. Axmed Madoobe oo lacag badan loo soo bandhigay iskana diiday waxa uu waayay garabkiisii dawladda federaalka Soomaaliya. Mareykankana waxa uu baahiyay muuqaal la xiriira duqeyntii ay ka fuliyeen jilib ee ay ku laayeen saraakiishii ugu qatarsaneed Al-Shabaab ee qaraxyada u sameyn jiray. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12ka bisha December 2020. Warkii oo dhan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay muddo kororsi buuxa oo dawladda federaalka Soomaaliya ay sameysanayso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa ka dhawaajiyay in isaga iyo xildhibaanada hadda jira ay xilka sii hayn doonaan ilaa laga helo baarlamaankii bedeli lahaa iyaga. Gudoomiye Maxamed Mursal ayaa waqti kororsiga baarlamaanka ku dhawaaqay maanta isaga oo shir gudoomiyay kulankii 7-aad ee kalfadhiga 8-aad ee Golaha Shacabka kaasi oo laba ajende looga hadlayay. Ajendayaasha kulankaasi diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ah 1. Akhrinta 1-aad ee miisaaniyadda 2022-ka 2. Akhrinta 2-aad ee heshiiska dhismaha hay'adda dhiirigelinta maalgashiga. Intii lagu guda jiray kalfadhiga 8-aad ayuu mar kale ku celiyay in baarlamaanka 10-aad uu gudoomiyaha u yahay ay xilka sii hayn doonaan inta laga diyaarinayo lagana dhaarinayo baarlamaanka 12-aad ee iyaga bedeli doona. Baarlamaanka hadda jira waxa uu mudaxileedkoodu ku egyahay 7-aad bishan aynu ku guda jirno ee December. Waxaana muuqata in waqtiga uu ku dhici doono iyada oo aan la helin baarlamaankii bedeli lahaa maadaama doorashooyinkii ay dib u dhaceen. Ilaa iyo haatan ma cadda xilli ay dalka ka dhici doonto doorasho baarlamaan in ay baarlamaankan muddo xilka sii hayn doonaan iyo in kale. Sidoo kale waxaa aad u soo baxaya cabsi la xiriirta in mucaaradka ay dagaal toos ah bilaabaan maadaama gudoomiyaha Golaha Shacabka uu si toos ah ugu dhawaaqay in ay xilka sii hayn doonaan. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda kala duwan ay sii shaqayn doonaan, madaxweyne Farmaajana uu ku sii sugnaan doono xafiiska. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu ku gacanseeray dalab culus oo uga yimid Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku booqday Garowe. Xog ay helayaan warbaahinta ayaa waxa ay sheegaysaa ila wareeti lagu kalsoon yahayna laga soo xiganayo in la isku mari waayey kulamadii xalay ee laayay saakay dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sidaan xogta ku helnay ku gacanseeray dalabka kaga yimid Ra'iisul Wasaare Rooble oo ahaa inuu magacaabo guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi ee heer dowlad goboleed. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa madaxweynaha Puntland ka codsaday inuu fuliyo qodobada weli ku harsan heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka 17-kii Sebtembar ee sanadkan ay gaareen dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi waa ugu weyn tahay guddiga aan weli la magacaabin ee heer dowlad goboleed oo dhinaca Puntland iyo Jubbaland weli qabya ka ah. Sida ilo wareeti lagu kalsoonaan karo ayuu xaqiijiyeen warbaahinta, Saciid Dani ayaa diiday dalabkaas oo ahaa in marka hore uu magacaabo guddiga kadibna la isugu yimaado shir wadatashi ah oo kama dambeysa oo lagu turxaan bixinayo heshiiskii laga gaaray doorashada Soomaaliya 17-kii Sebtembar. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa madaxweynaha Puntland ku cadaadinaya in uu guddigaas soo magacaabo si ay u suurtagasho doorasho ka dhacda Soomaaliya ka hor 8-da bisha Febraayo 2022 oo fooday nagu soo haysa. Waxaa kaloo la sheegayaa in xubno ka mid ah beesha caalamka ay cadaadis ku saarayaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani inuu tunaasul mugleh sameeyo isla markaana uu soo magacaabo xubnaha guddiga doorashada Puntland. Kulamadan oo la isku mari laayahay ayaa waxaa loo maleynayaa in Ra'iisul Wasaare Rooble uu isaga soo tegi doono Garowe isaga oo aan wax natiijo ah gaarin.
xillibanada beesha muddulood ayaa ku wajahan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah xillibanada ka soo jeeda beesha muddulood isla markaana ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda waxay ku wajahan yihiin magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in wafdigan ay la soo kulmi doonaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe, waxayna kala hadli doonaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xubnahan ayaa ka socda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxayna madaxweyne Cali Guudlaawe cadaadis ku saari doonaan inuu beddelo xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee mataliya maamulka Hirshabeelle. Muddulood ayaa ka mid ah dhinacyo badan oo aad u diidan guddiyada doorashada Soomaaliya, sida ay hadda doorashada u maamulaysa dowladda federaalka Soomaaliyana ka muujinaya walaacaad u xoogan. Madaxweyne Cali Guudlaabe oo markii hore wajahayay culaysyo kaga imaanayay beesha Xawaadle ayaa u muuqda inay soo fuu saartay culaysyo kale oo beeshiisa uga imaanaysa. Safarkan ayaa imaanaya iyada oo odayaasha dhaqanka Muddulood iyo siyaasiyiinta beeshaas ay dhowaan u soo jeedeen Cali Guudlaabe inuu kala diro guddigii ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan xareysay ee isaga horey uu u magacaabay. Isla markaana waxaa muuqanaysa magacaabista guddigan in isaga uusan ku lahayn wax awood leh, oo markaasi madaxweynihii ku horeeyay Cali Guudlaawe Xuseen ee Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddigaasi. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasiyiinta Muddulood ay madaxweyne Cali Guudlaawe uga digeen in haddii uu sidaas sameyn waayo culayska uu wajihi doono afarta sane ee soo socota ay sii kordhi doonto. أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي مدحوينا مامولك جبلان أو لغوية قانو هال أذيك سياسة ديت أو آن لغسو اللابان أيا وحو كمي دهي دين عدايا ده سيدة وين او داليلسان سياسة ده مدحوينا محمد عبدالله فرماجو أفرتي سنة او قدن بيسينا او داليل حوغن او جيدين اي inkastoo mararka qaar ay isku yimaanayeen wada hadallo, hadana wada hadalladaasi markay dhacaan kadib halkeeda ay ka sii bilaabanaysay isfaham darrada jirta. Fartaaki Axmed Madoobe ayaa la sheegay in Muddo ay soo jabhadeeyeen, balse hadda waxa ay u muuqataa inay ka dhex tafatay isagoo madaxweyne ku xigeenka Jubbaland soo noqday Fartaag. Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa khilaaf dhaqaale uu soo kala dhex galay, sida ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda Jubbaland. Waxaana la sheegay in 70,000 uu weydiistay Axmed Madoobe si uu isaga dabeeyo xanuuno kala duwan, hase ahaatee Axmed Madoobe uu ku gacanseeray. Axmed Madoobe ayaa u sheegay senatorka inuusan awoodin lacagtaasi, waxaana intaasi kadib uu dib senatorka ugu laabtay magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Fartaag ayaa ahaa siyaasiyiinta difaaca Axmed Madoobe, horeyna u soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ku weeraray jiray siyaasadda la xiriirta dowladda ee dhinaca maamulka Jubbaland. Inkastoo aysan jirin dhinacyo kale oo ka tirsan Jubbaland oo xaqiijiyay arrintan, haddana Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sii wadaa dagaalka ka dhanka dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halka Fartaag oo ay isku heebiyeen madaxweyne Farmaajana laga cabsi qabo inuu beddelo ra'yigiisa siyaasadeed ee la xiriira dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa soo bandhigtay muuqaal argagax badan abuuray oo la xiriira arrin ku saabsan duqeyn ay ciidankooda ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu laayay saraakiishii ugu qatarsaneed ururka Al-Shabaab ee qaraxyada u sameyn jiray. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Afrikom ayaa baahiyay muuqaal laga soo duubay duqeyn ay 10-kii bishan diyaaradahooda ku garaaceen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeynta oo dhacday 1-dii duhurnimo ee maalinimadii Khamiista ahayd ayaa waxaa Afrikom ay sheegtay in lagu bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala meel u dhow degmada Jilib oo dhacda koonfurta Soomaaliya. Afrikom ayaa sheegtay weerarkaasi dhinaca cirka in lagu dilay ugu yaraan 8 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, laguna dhaabacay kuwa kale. Xubnaha la dilay iyo kuwa la dhaawacay ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta qaraxyada, sida ay sheegtay Afrikom. Sidoo kale muuqaalka la baahiyay ayaa waxaa muuqday olol meel dheer ah oo ka baxaya goobta la bartilmaameedsaday oo sidoo kale burbur uu soo gaaray. War-saxaafadeedka ka soo baxay Afrikom ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntan ay ku timid iskaashi dhexmaray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka. Inkastoo Al-Shabaab aysan si faahfaahsan uga hadlin xaaladda dhabta ah ee la xiriirta duqeyntaasi, haddana Mareykanka waxa ay ku faaneen ragga la dilay inay yihiin rag si weyn ay u doondoonayeen, isla markaana qaraxyada ugu badan Al-Shabaab ay Muqdisho iyo meelaha kale ee dalka ka fuliyaan gacantooda ku sameyn jiray.
fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleel kana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaad ka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino markana hadii aynu eegno xilliban sikriye oo kamid ah xillibanada golaha shacabka ayaa soo bandhigay arin halis ah oo ay damacsan tahay villa Soomaaliya xilliban sikriye maxamuud haaji abdi ayaa ka hadlay qorshe uu damacsan yahay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo isla markaana waxaa sidoo kale uu soo bandhigay in isaga uu qaadanayo door aad u weyn oo dhexdhexaadina xilibaanka oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa yiri anigoo hirgelinaya tixraacaya shirkaygii jaraa'id ee 3dii bishan 2020 aan ku qabtay magaalada Muqdisho kaasoo aan ku ballan qaaday inaan dhexdhexaadin u sameeyo labada dhinac ee dawladda federaalka iyo musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee dhawaantan ba khilaaf uu ka dhaxeeyay musharaxiinta isla markaasna waxaan kala hadlay sidii loo sameyn lahaa isku soo dhawaansho ku dhisan isku tanaasul autorida dawladnimada urdanka ah iyo sidii loo sameyn lahaa ag wada hadal oo labada dhinac ay isugu yimaadaan xilibaanka ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu gacan weydiisto cid kasta oo arrimaan wax ka qaban karta isla markaana lagama maarmaan ay tahay xilligan in la isku soo dhaweeyo madaxda qaranka ee iminka xilka haya iyo kuwii horey xilka u hayay ee iminka doonaya in mar kale ay ku soo laabtaan warkii caalamka waa naga intaa waad ku mahadsan tahay fadlan la sii wadaag asxaabtaada kale muuqaalkan waa kaga mahadcelinaynaa sida joogtada ah ayaad ugu xiran tahay wararkeena iyo barnaamijyadeena.